intaas weey. Anigu markan rama hawlo hoose oo family inaan meeshaan uga hadlo ma doonayo. Waxaan isku haysanaa waa weey. Topigas maama kood nooga saartaan oo maro iyo ninkii garaad ku soo laabanaad yar inaa arintan haddii ninkan aad ka sii hadashid way sii weynaanaysa dibna waa soo laabanaysa. Mar dambe ka hadlay arinta meel kale ku dhameynana kor nooga tu horta garaad ku soo laabanaad gabar baa jeceshahay gabadha jacayd baramnaa ku keenna nacla ku dhaarta muud galad jamee gabadhii bal dameen iyo arinka dameeshta gabadha waaba u soo fuulay meesha u yeelay arinka dameeshta aa inta siinta aa markii ma arad Allah ka qoysa garaad ka soo laabanaa meena ka hadba tima darta afri toosay oo soo taasro waruta noorta noorta meesha horta waa meel waalan hadii biil la dilo macal wala iimaanaya meesha horta waa meel waalan لاي بلاي تلاي مش هو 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 وريا جراد كسول ما يا ارنكاس واسكح انه ما هوري او سكننا ها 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 الكاس كو كانيا لكن انا لك ترى كسي اه مركا لايف كا كبعدو ارنكاس هوس كو دمه دبا دنا لا هادلو ما الكاس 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 ينا لك دمانيا ايه اندو وعن وديدنت اني سو قبصت قول كستو اد كرتو masaane kaaga arqo warniyo maama warniyo samir baa no taa maama warniyo samir baa maam sadlo ani min leeg dadba ka omar baba ila hadlay waa waru tv waa fogreebi komiti no yaad kan hinda waxaan ay soo noqo halow hindo hinda waxaan garaad ana ku sheegaya dadka kala warabeena ku daro Omar oo garaad darteed wadanka u taariibay wadankaas u joogaa ma garaad inaan bana naga fasabeen haddii aan fiiran ku hal aniga saaxiibkay ma tahay jamaa taariib ma wari ma taariib okay muusa taariib like squad dambe joogaan okay ina hadda squad dambe joogtaan baa mar allaaliye markii loo soo dhawaado oo 5 mitir aad soo jirsato way ka boodisa ka carraysa waxa ku jira rag diidan rag iyo dhan baa lagu diray rag iyo dhan bay nacday gabadha waxa jira moogtahay wanaagsan markii korka laga arkayo laakiin mar allaaliye markii shukaans iyo ninkii soo dhawaato nin ahmed yaa noo tijclaatay mar allaaliye markii isku fiicnaadeen oo soo dhawaado guriga dabceen soo galay waa kala boodeen haye marka hadaan aad si baacina Soomaar adigu anigu jacayl baan u socolnaa aniga Samire adigu jacayl waxa kuma jeeday Samir waa arata anigu waan si baacina xulay gabadha laba waay Samir oo ninku wuxuu ka dhigay dhoola daraa oo maray garaasi uu ka dhigay meeshii uu waxa Samir aniga soo yaalaa maya Omar de wixii uu faahsan yahay inim wax og waay ma garad marka hadalka laakiin suu og yu kugu sheegaya Soomaar garad Omar oo chaayla jira chaaylada jira marka maxaa la sameeyaa Omaro dhankaaga mise dhankeeda ma dhankay ha bal xaaladda oo nin fanaana waa taa bal qiimi iyo ada is daweyn kara ay ma isku daweeya waxa isku daweyn kartaa wanaagood badiso hindu waan gabar fiican gabadhaas gob wanaagood badiso amaanteed oo badiso waxa laaliya wixii hindu ka soo horjeestood ka hortimaado waxa laaliya wixii dhibayood ka ilaaliso wanaageed oo badinaysa markii aad wado wanaageeda muddo 2 sano ah oo ay aragtay inay dhab ka tahay talaamidu bay noqonaysaa ama inay wanaagaas maamulba midada kale saad wanaaga u wadaad waxaad ka jaranaysaa dhowr bilood haday ku tabto ay tabto wanaagaagi badnaa wadaa ku furan
waa rabaadaas inuu aada waddo hadba daaqada ay kaa cararto hadba daaqada xumaantaa badanaysa xumaantaa doonayso hindo gabayadeeda soo qaado ee fiidiyoya ay soo dhigtay dumarkuna aada waxay u jecel yihiin qofka sheekada ka dhegaysta sheekadeeda intaa kor soo saaratid dhegayso oo madaxa la ruux maalin kasta wanaaggeeda markaad badiso ood badiso ood badiso qalbigeedaad waxaad ku abuuranaysaa wanaag adaa degaya cadaa dhex degaysaa bilaakiro iyadaan ogeyn baaba wanaageedii badiyo warba maay soo baareen jacaylku waa igu baktiy oo baa nusamiro ninkan borogoraa baa ku furan aad noo keentay saaxiib maya arrintaas horta hinda abwaanada inay soo qabsataan jeclaan lahayn inaan isugu hortaa degdegin an waxaan jeclaan lahaa abwaanada inay soo qabsato hinda ubax soo dirso soo laabo arrintan ba rabnaan dhameenno garaadka waa na saaxiibkaya adii garaadkan haddaa isfahamtaan ninka allaa dheeraha ninka baarqabka haddaa heshid inaad arnin baa heshay marka inaad eray soo laabo ubax soo dirso arrintaa dhammayno garad waana ballan baa hadda kor kaaga qaaday inaan maali un aan hortaada keeni doono ayada maantana qolkaana rab inaan kugu keeno ayada halkaa fadhisa aan hawshas dhammayno laakiin way cararta inaad ma garad wax soo dirsa bal nagu qaado xaysha kaa kormo halo lagu maqlaa omar inaad kala daadateen bal mude marka indayna abwaanad soo qabso nagu qaado nasharaf omar ani adi heesti aan ku balanay inaan sal soo qaadno aad samaysay inaa yar maxaa naloo daaray koolalkii waa ku bataa u malaynaya waa kool baa soo galay ayuu ii tuuray barbar